كسود واد وركي وجدن بي وح هذا مركل حكم دل توجا شاه لجو حكومي إذا السنة السيد علي إسلام مر أهانت عن محكمة دي رعفانكا أي حد كرد واقع دل توجا شاه كتي سببها أي كل كل حفتي وح يدي حكم كي محكمة الجبل كا إلى جس وصاري قال كاس مدي سو أحيد بقول أفتني تدور لبعثن محكمة الرعفانكا ايا وحي تري وحي ايدي حكمكي ديلكا اها اي محكمه غوبلك بنادر اي كو حكمتي سيد علي معالين داوود او سيتوس او غوبي حاسكي سالها ان خريستي لول عبد العزيز اسا اهاته امده سوماليهت او توس او فيرسنايساي ايا سي اده او فرحداي وا ماركي لباد او ديل توغش اه لوو حكمي وحانا لا اركيا ماركي حكمكا او دحاي محكمه اسلام مر اهانت انا لبا اسكري ايا سو بودي او غربها قبتي وين لا بخدي وحا لا يري وحا او فرن او كليه دوت هسا اهاته لم اوغ اني ماركل رعفان قاده قاده دونان امده سوماليهت ايا سي توس او سو دويساي وحاي كو هشاي السنه سيد علي معلم داوود dendi ku xisan qodobka 434 waxa la arkay asoo dhididka ka daaya markii xukunka lagu xukumay dintoogashaa xukunkan idiin ku qanteen waxa uga furan cabasho waafaqsan sharciiga xukunkan waxa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 17kii bisha sanad 2024 waxa reeban in falcelin ay ka sameeyaan dadka halka ku sugan qof kasta xafadiisa aado fadhigii maxkamadda halkaas ayuu nagu xireen sida aad aragteen ama sida aad maqasheen maxkamaddii ayaa ku xukuntay maanta oo 15ka May ay tahay isla mar ahaantaana waa maalintii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa maalintii dhalinyarada ee qaranka Soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee dambiilihii sayid Cali Macalin Daawud ayaa xukun lagu riday waxaana la ogeyn waxa ay sameey doonaan maadaama maalmihii la soo dhaafay baraha bulshada ay ka hadlayeen waalidiinta iyo qaraabada sayid Cali ayagoo sheegaya in loo eexday isla mar ahaantaan marqaatiyashii la keenay ay gibi ahaanba ahaayeen rag cabsan maxkamada racfaanka oo maanta xukun toogasho ay ku xukuntay sayid Cali isla mar ahaantaan martay wadadii maxkamada gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegaysaa in dambiilaha uu qirtay maadaama dabkii uu asiga sameeyay ay ku gubatay una dhimatay 900 uu dabkaasi haleelay si kastaba ha ahaatee 900 qofood oo Soomaali ah ayaa baraha bulshada ka qoraya alxamdulillaah allahu akbar ilaahay ayaa mahad iska leh waa cadaaladii ayaa guuleysatay si kastaba ha ahaatee waxaa laga warsugayaa eedeysanaha reerkiisa waxa ay ka falceliyaan maxkamadda racfaanka ee qaranka ayaa mar kale ku xukuntay xukun dil toogasho ah eedeysan sayid Cali Macalin Daawud oo gubi xaaskiisa haddaba maxay kula tahay cadaaladii miyaa guuleysatay mise ma guuleysanin fariintaada hoos noogu reeb oo sii sheer garay muuqaalkaani dagaysto ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.